mituto khayno raay mitan dumar kawan ka dorotay taray hadid mitano tali tantaydi odayacay iman dadba ku jalo haddaan duyahay lahaa dunida ku iibin laa tarmayahay waad ogtahay miyanad alla dareen lahay miyanad ay dirnahay gacalo daymadaada wacan inay dawa didi tahay miyay ka daahan tahay inaan dadba ku jalo haddaan duyahay lahaa dunida ku iibin laa tarmayahay waad ogtahay.